كل مين مرحبيا هلواية ومقيدا متقالية عدوم كان كالمغنازة احنا ايمالي اكتوبل مرحبيا هلواية ومقيدا متقالية عدوم كان كالمغنازة احنا ايمالي اكتوبل حس بقنا بسو شرعنا كسو قبل نوشي waxaa la wax Soomaaliya laan ka baxsan ana madaxda William Wuxe marka kumaan helina kaadideeda la soo cabay sidiina shukri ma ifa taade kaadideeda ayaa u soo cabay xisbiga kulmiye oo ila maalintii laabo shukri ma ifa taade kaadideeda ayaa u soo cabay xisbiga kulmiye oo ila maalintii walaay ga qaliya sawegayo marka soo yiri ah مبروك اسمها وحي قوري بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله هلا برعو